دولادة فدرالكا يا صوماليا يا قادة تلعبو علوس او كدن اه إثيوبيا يدو قرد ويد هودة صوماليا لقع اليد ديارد إثيوبيا آيرلين وراركا يا انتا سيكود دريا إن أمركا وكسو بحي هايد دولس تريد كصوماليا إفديق دو يهيم غالد مغدشو تاسو او ديبو عليسي دياردن وقف دي إثيوبيا نوود دي مغالدة هرقيسي عاسمة دي صوماليلان ديارد دا aya ugu dambeyntii ku laabatay magaalada Addis Ababa oo markii hore ay ka soo kacday sidoo xaqiijiyay maareeyaha hay'adda dowladda Ahmed Macalin. Ahmed Macalin ayaa sheegay in wali kiis ku dhex jiraan balse waxa uu xaqiijiyay in diyaaradda ay wadaan dad muhiim u ah ayna dib ugu celiyeen magaalada Addis Ababa. Waan celinay diyaaradda waxaana dib ugu laabatay Addis Ababa. Waxay ahayd VIP ayuu yiri Ahmed Macalin. Gwaan kan aya waxa durbaba kadashay hadal hain xogan waxa nasooda weyey dhuwinaha Somaliyeed si wweyna ubogaadiyen talabada dowlad dhexe. Arintan aya sara u si qaaday saxiisada u dhaxaysa Somali Ethiopia ee ka dhalatay heshiiskii badda ee sababa lagu kala saxiday ee Somaliland iyo Ethiopia is-afgarad ku sheegeen kaasi oo diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ka hor yimid guud ahaan siyaasiyiinta madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo heshiiskaasi uu yahay in Ethiopia ay doonayso in baddeena Soomaaliya qayb ka mid ah ay qaadato. Abka dahab balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.